meelahi kuugu banaana ayaad wax ku sawiri kartaa waan barta cad soo maaha oo wixii aad sawirtaa ka soo baxaya kaas ayay markaa ku sawireen calooshii ma aha lagama wada baby baa ku jira waxay tahay uun waxa weeyaanarta candhada weyn waa sax candhada weyn meel walba way taala laakiin kaasi waa mid dambe u qofii in saddex kun oo sano ka wuxuu noqon wuxuu doono noqon halkanina saca mutaqaya isaguna ha ama uu bahashii buu ka gurayaa mal tumbu afka ku hayaa naasna u geliy okay he's saying that for example that cow is sucking milk well the person is sucking milk from the cow but it's possible it's something else I'm not so sure it's possible it's that